أفر إشي أفر لرود من بلنبلي اللي دوح ليز وادي بدن بني شيء رقي الروح إنسان سانكيلي وشراق يبلغ تيجان كشري وقوي جقبل كجبيلي وحاو دوان تاتكو قاضي لبكم إذا جديد كددوينا هاي بتشاتك أما تكت الله يقان وكو أسيوس دي ركاب إنك استوى لجبت بادية تتكي سارنا حدنا وحاو دات كي جبيه هم بقاضي لبدي قاري بتشات يسدو خلاص دحنف أو حلا يدو هالكاسينا ملكي لياشي بتشاتك أسيكو شقي سنشري أي كوايين جديد kogii ay nolol maalmeedka kala soo bixi jireen iyadoo walibana sidoo kale laga doonayo saddex ariya oo dadku halkaas ku qaaday mulkiilayaasha ama darawalintii gaadiidkani bajajka oo warbaahinta uga warramay dhacdadaasi ayaa sheegay in labadani bajaj ee ay ku shaqeysan jireen ay ahaayeen shaqada ay ku tiirsan yihiin ee ay kala soo bixi jireen nolol maalmeedkooda isla markaana aanay waqtigan haynin waxay qoysaskooga iyo noloshooda ku maareeyaan iyagoo sheegay in ilaa hadda ay dul fadhiyaan to haasi aanay haynin wax ay kaga samraan gaadiidkaasi bajajka ee dadku qaaday een waxna hay qoladi bajajyada wadatay ee dadku qaaday een waxan tagayna halkan aan ka adeegaynaa aan ka shaqeynaa miigan labada bajajba mid aad ka timid oo aadibay siday anaga waxan ka imid gabiley tii kala doo xagashay baan ugu imiday jiid baan siri wan jiidi kari way dibbaad u jiidi baan siri hadana talo baan siri anaga way digti gaari baan u imiday gaari guu noqon kari way أمريكي لا روح يبقى سيداي ماشو تلفون ملها أفر إشي أفر لا رضبا بلنبلي اللي دوح ليز وارلي بضن بان إشي رقي الروح إنسان سانكيلي واشراق يا بلاك إذا كم حقبتان وحي كالولتي صدح نوفو عليا يا غسار نقوي بدي على أبو حسارنا بچاچا دي منا قرف تحسان حينا دي إساقو ويلمت قد كاسان كفغني أفر إشكور وين دبي دقيني هي ساعة قفت دبي نجد كتير كذا واحد قاله تكلم وين سوس دونا هل كاسينا ثالا لبلا ما نايسا ما نسي دبي نوجد دبي سي واحد كسرنا إيه كيس كذا إيه أنا قوانا قام ملاه ميرميرينا ما نسا واحد تجي بيرها كوي الله ما شاء الله هذا قام صاح واحد قول نقول عاوية كرتون كرتون سيتونا كلنا نقول هو هي كران كذا لبلا ما نسي and سان وهلو نورمال بيدي een waxa idin u dhalaawado marka ka kala wayle mid isaga dhibta saysta waxa loo haystaa oo saarna bahasha saddex loo faariya oo ka soo karnay caada iyo xitaa magsoodin laga doonayaa raqiyo ruuxna wada aragsan baali lutay qaban anaga wadna aragsan dhinaca kale qaar ka mid ah gaadiidleyda bajajka oo la hadlay warbaahinta ayaa bulshada u soo jeediyey in la garab istaago dhalinyaradani hantidoodii ku waayey dooxa deegaanka jiri oo dad ku qaaday labada nin bajajyadaasaa u baxay wax adduuna waxa wax kale oo hayana ma jirin marka waxa weeye dhibta ku dhacday anagoo horta bajajlihii dee karaanka iyagu wixii aanu qaban karno aanu qabanayna wax lana qabtaana way fiican tahay oo ummadda gibiliyo ummadda islaamka ina garab istaagto waa laba nin oo maanta uguma dambeyso dhibta ku dhacday iyo hawsha halkaa ka dhacday uguma dambeyso qaarkood baa maanta aanu xaafadooda baabirta shalay xaq yaalbay ahayn maanta mir ma hayaan way farmariyeen ya dee masiibada dabka iyo daadka iyo howlaha kale waa la iska caawiyaa markaasaa darteed waxaan duulin lahaa la caawiyo oo wax weyn la garab istaago si wada jir aynu u garab istaagno walaalihiina dhibaatada ku dhacday ee muwaadiniinta ahaa ee cashuur bixiyeyaasha ahaa ee xasliyeyaasha ahaa ee muddo ku dhow 20 cisho baali xagga ay ka yaalaan kulli waan dareemi karnaa shaqalaan u dhibsay leedahay ciyaad bay ku biilinayeen kulli xaaladood wallahi aad way adag tahay kulli anagu ka bajajlinima ahaan waxa naga go'an inaan wixii karaankayaga ah la garab istaagno inay dowladdiidu wax nagala garab qabato iyo balciddii kale wax nagu tarasa hadday ganacsato tahay inuu ilaahay adduun siiyey hadday tahay adduunyadu waa maalmo kooban waxa weeyaan way 19 wadaba waxa weeyaan kii shalay ila rakaabinayey ee maanta ila shaqaynayey ayaa maanta iga farmariyey in lagu daawado maaha waxaan rajo ileyin baalahaas waan aragnay oo dee waa kuwa qolfadahoogii dhagaxa la dhacay saan u arkayno waxba kumuu reebin waa qolfad khaliya meesha taalla wax halkaasi noo yaallo nahno nimankaasi rajo halkaa u taalla ma jirta walaalaheen muslimiinta iyo ummadda gobolka gabiile iyo soomaaliland waxaanu leenahay war ciddii karaankii waxa lagu tari karo walaalaheena dhibta ku dhacday ha lagu taro dhalinyarada walaalaheena ee shalay toole gaadliyda ahaa maantana gaadliydii ka faramaran inaan dhammaanteen gobolkii gabiley ahaaneed aynu soo caawino ilaahay baa dadka caawiyay inagu bilaaadan ahaaneed waa inaynu iskarab istaagnaa inta aynu u qaban karnana waa inaynu sakariya nuux ibraahim telefishinka cba gobolka gabiley kani waa premier wallet
لعب ودر صاحب كذا وقعد يجوا مال كستا كبيح بيلاش ودر هنا لقى صادر مال والبا كم عمله أكون كذا يكار كذا بريمير بانك لسه دكمانته أو كمارة يكون هرمري نلاش هذا نقاله بريمير والد.